علي يورطة وحن كعب صانيا هدي إلهي كرسي وكو قري واد هليسا هدي آذان كو قوليسا أو أبشن كاللبادة إن هذا نقلص ونقوي محا أدنو هايسي آذي آذان روح إن هذا حوينا كنا العبد واحد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام مرتضى شرفت له ماذا شفر لذا والسلامتين وهو الرئي مشرع عمله وينه علي قاشار وعن سيقارة وقم هذا مرين يا قبا قابل يا شي حفلة دان قروح تبضى النور لكي وصوفتك اللي هي إنا نقولنا عاوي أنه هلك قولنا علي قاشان كده قيسنه aragtidii sabuuntulaan ku aadan ugu duceyno soo dhaweyno haday naqan xisa aragtidii markaan dhageysano inkastoo aan waan gaar u arkay Cali wax badan oo fiican buuntulaan wada inkastoo aad dareen qamarkii dhaweyd aniga iga bajisay oo tiri 3-4 sano madaxweyne noo ahaayo aan ama ka degi waayaa buuntulaan oo qatar halkaas ay ku sugan tahay haddana de isaga badalaya ba ana sagaa soo arari doona marka waxyaabaha uu hayo Cali yorta waxaan ka codsanayaa hadii Ilaahay kursiga ku qoray waad helaysa hadii aadan ku guuleysan oo optionka labaad ah inaad nagala soo noqon waxa aad noo haysid oo mar walba aad shaqaysid oo dadka uga faa'iideysid mashruucyada aad haysid sababtoo ah dadkan 25 sano bay soo bedelayeen waxba meel u soo gaaray nimba wax buu qabtay wax waa la qabtay laakiin si horumarka aad haysid waa muhiim waana important inuu ka maqan yahay inaad uga faa'iideysid baan rajaynayaa mar dhaweey adeer yaasiin aanu meelo badan baan isku mowqif ka nahay qof iyo cod dadka taageersan baan aanu ka mid ahay saraakiishi soo shaqaysay u soo dhaawacantay u soo jabtay dalkana waan ahaa sababta markaan leeyahay qof iyo cod baan jecel lahayn xaqiiqdii 25 sano Puntland wax fiican bay qabatay laakiin sawax hadana aqliga iyaga ku ciyaaray oo tara ah tara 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 baa nafta laga qabtay mana soo dhaweeyna mana jecelin waxaanu jecel lahayn in qof iyo cod loo gudbo waa aragti lagu kala duwan yahay xaqiiqatan oo dad ay leeyihiin qof iyo codkii saxda ahaa maaha adeer daayay de warun xisbiya meeshii ka jira qof iyo codadii la aado Cali urur kama tirsana laakiin saanu waa hadeer Cali ninka ugu rajada fiican baaban u arkaa inuu yahay hadeer labada kooxood oo ishaaya isoo kama tirsana Charles Kalaba halka ka banaano Charles Kalaba halka ka banaano meeshii ay qof iyo cod taagneyd intu ka sii qaado deenina aan daano noona soo ururkaaga bal habayso inuu isagu madaxweyne ku beelgaar noo noqdo oo qof iyo codkiisa rasmi ah u qabto baan ka rajaynaynaa oo mid aan lagu la tartamin uu cidla ka qaato maanta sababtoo ah taa way muuqataa laba gruub baa isaya xaaladuna meel fiican ma maraysaa xaqiiqda waqtiguna wayna hayaa hadeerna ma muuqato dadka reer Puntland dad fiican waa yihiin laakiinse ma muuqato dad isu tanaasulaya maadaama aad dhexdhexaad tahay koowarta waxaan kugula talinayaa inaadan ku dhex milmin labada gruub aragti labadoodaba ka duwan inaad la tagtid kii badbaadiyana inaad noqotid Ilaahay kugu guulaya hadduu qeyr kugu jira kursiga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.